assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan saaxiibada, sida tooska nagala socda barteenna galka media isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan si toosa iga daawanayso. Waxaan doonayaa inta aan mawduuca u gadagelin inaan u mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska nagala socda, kuwa mar walba nala wadaaga fariimaha dhiirigelinta, kuwa mar walba nagala qayb qaata dib u dhiska dalka. Aad iyo aada u mahadsantihiin ayaan leenahay walaalayaal. Mar walba waxaan halkan u fadhiyaa cid walba oo igala shaqaynaysa qarannimada iyo madax bannaanideenna ee Soomaaliya inaan u mahad celiyo. Sida boorka ka muuqata, Soomaaliya kama hadli doona caawa. Xaaladda Itoobiya ayay wax ku soo cusboonaadeen. Waxaan is iri bal maalmahan waad ka yara aamustaye, intaasna waxaad ugu maqnayd inaan xog unbaad raadinaysaye. Waad heshay xogtii, la wadaag, dad baa ku sugaye. Sida boorka ka muuqata, waa dowladda Turkiga oo diyaarado dagaal geysay magaalada Addis Ababa iyo madaafiic lagu garaacayo caawa magaaladaas, gaar ahaan caasimadda lagama maqlayo, laakiin magaalooyin kale oo u dhowdhow ayay madaaficdu ku garaacayaan TPLF. Diyaaradahan dagaalka maxaad kala socotaa in xilligan lagu soo afjarayo awoodda dowladda ee dhinacyada TPLF ee dowladda kasoo horjeeda? Tallaabadan in la qaado yaa ka dambeeyey? Turkiga muxuu qorshuhu ka leeyahay in diyaarado dagaal u siiyo dowladda Itoobiya? Abiy xilligan xaalkiisu waa sidee? Tigreegase maxay xilligan uga jawaabi doonaan diyaaradaha dagaal ee maanta laga dejiyey Addis Ababa? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan caawa halkan kula wadaago, balse marka hore muuqaalka noo sheergaray, sidoo kalena like saar. Dhammaan waan jeclahay dadka halkan igu xiran sida ay mar walba xogaha ugu kalsoon yihiin. Iskama sheego, iskamana hadlo, xog aan hubo ayaan mar walba kugu soo bandhigaa. Sida boorka dhinacyada ay idinkaga muuqda, dowladda Turkiga waxa ay markaasi 5 diyaaradaha dagaalka ay ku wareejisay dowladda Itoobiya, kuwaas oo xilligan la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha mayalka adag ee TPLF oo iyagu maalmihii dambe awoodda kaga taagroonayay dhinaca dowladda. Oo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen, iyaga ayaa markaa ku xoog sarreeyey. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa caawa in guud ahaanba Abi uu qaadi doono maalmaha Sabtida, Axadda ilaa Isniinta tallaabadii ugu dambeysay uu ku doonayo inuu TPLF ku soo afjaro. Tigreega waxaa dhankooda laga soo wariyay inay xilligan iyaguna markaa heleen hub caalami ah. Madaafiic ayay caawu markaa ku garaacayaan magaalooyin hoostaga Addis Ababa, oo waxay ugu dan leeyihiin cabsigelin iyo qalqalgelin maadaama xilligan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Wararka xilligan lasla dhex marayo waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Turkiga qorshahan ay ka leedahay inay garab istaaggii ugu weynaa u muujiso ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Abiy Axmed Cali, oo 6 bilood ka hor markaa Turkiga ka codsaday in gacan laga siiyo dagaalka TPLF. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha oo 6 bilood hadda ka hor tegay Turkiga waxa uu la kulmay Recep Tayyip Erdogan, oo aada wada garanaysaan dhanka garab istaaggana siduu uu ku yahay aada ogtihiin, waxa uu ka codsaday in Turkiga garab istaagu ugu muujiyo dagaalka TPLF. 6 bilood kadib, Turkiga markuu baaritaan sameeyey xaaladda xilligan sida u muuqato, uu arkay 5 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ayuu ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Markan xaalku waxay u muuqataa mid markaa faraha kasii baxayso. Go-aankii Maraykanka waxaad u moodaa in uu soo degdegay oo mid kale ka soo hoos marayba. Hadda waxay noqon doontaa Turkiga iyo Maraykanka, maxaa yeelay Maraykanka ma uusan ogoleyn in dal kale uu farageliyo dalkan colaaddu ay daashatay ee Itoobiya, oo maxaa yeelay maalmihii dambe waa laga digayay in dalalka kale aysan saameyn ku yeelan, faragelin aysan ku samayn. Hadda Turkiga iyo waxaa isqabanaya marka Maraykanka. Warar waxaan arkaynay gelinka dambe maanta lasoo saarayo oo leeyahay digniino dowladda Turkiga hawada loo marinayo, balse Turkiga ma ahan mid uu cag markaasi joojin doono weeraradan oo uu markaa dhinacyadan kaga caawinayo waxa ay u baahan yihiin. Muuqaalka sheergaray
wararkii ugu dambeeyay waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi la doonayo in lasoo afjaro awoodda kooxaha DPLF. Haddaba caaw, waxaan doonaynaa su-aasha ah inaan idinkaga tagno laba su-aal. Waan isleenahay caawa daawadayaasheenna, bal wax un aan kaga yara ogaano, maxaa yeelay aniga waan akhriyaa commentiyada iyo fariimaha aad noola soo wadaagtaan qaybta hoose ee commentiga. Turkiga muxuu ujeedo ka leeyahay in Itoobiya uu caawiyo? Maxaad is leedahay xilligan xiriirka Turkiga iyo weliba Itoobiya ka dhexeeya xilliga uu bilowday? Saameyn caynkee ah ayay Turkiga ku yeelan kartaa xilligan diyaaradahaas dagaalka uu ku wareejiyay dowladda Itoobiya? Intaas adigoo caafimaad qaba, cara aysan kaa muuqan, igula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan noo sheergareeya. Habeenku ha idin wacnaado.